wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad oo ay garab taagan yihiin safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda Kenya Ababu Numamba ayaa xariga ka jiray dhismaha safaaradda oo lagu shaqeyn doono 30 sano kadib markii dayactir lagu sameeyay munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen in ka badan safiirada 10 dal oo fadhigoodu yahay dalka Kenya iyo jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya ayaa waxa ugu horeyntii hadal ka jeediyay safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo sheegay in dadaal dheer loo galay soo celinta safaaradda wuxuuna bogaadiyay dadkii ka qayb qaatay dhismaha iyo dayactirka safaaradda haddana ay Soomaali waxaa farxad weyn noo ah iyo karaamo iyo sharaf in maanta safaaraddeennii 30 sano dabadeed aan soo ceshanay karaamadeedii iyo heybaddii ay lahayd safaaraddu ha noqoto dhismadeeda ha noqoto shaqaalaha ka shaqeeya waa muraayaddii laga fiirsanahay dalka Soomaaliya hadday safaaraddaasi qurxan tahay dad ka shaqeeyana ay qurxan yihiin message-ka ay xambaarsan yihiinna uu qurxan yahay waxa weey macnaheeda dadku halkaasay ka daalacanahayaan ummadda Soomaaliyeed sida ay u egtahay marka maanta nooma suura gasheen haddii ayna bulshada Soomaaliyeed ee reer Kenya ama Nairobi aan dhaho gaar ahaan haddayna ka qayb qaadan lahayn safaaraddan waxaa lagu dhisay 310,000 dowladda Soomaaliyeed waxay dhiibtay 200,000 bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka qaadnay 110,000 iyo wax la jira dad Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in safaaraddan ay u adeegayso bulshada ku nool dalka Kenya ee Soomaaliyeed ayna aad uga faa'iidi doonaan waxaan rabaa inaan anigoo daba socda safiirka hadalkiisa fiicnaa inaan dhowr kelmadoodna marka u horeysa waxaan rabaa inaan salaam aan idinka wado madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha maxamed xuseen rooble aan idin soo gaarsiiyey way jeclaayeen inay ka soo qayb galaan xafladda tan muhiimka ah marka anay soo wakiisheen oo ay salaam ii soo tiin fareen waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta ku kulanno jaaliyadda Soomaaliyeed ee muhiimka ah ee Kenya sida furidda safaaraddan waxay tani calaamad u tahay Soomaaliya inay dib u soo noolaatay oo sharafteedu sii ceshatay wax badan ayaynu qabowga jiifnay oo magaceena meelaha la wareejinayay oynu ahayn dal iyo dad dayacan laakiin maanta safaaradaheennii ayaa dib loo dhisayaa qaar cusub ayaa la gadayaa qaar duqooday oo mar hore laga haajiray ayaa dib loo hagaajinayaa taas oo ay horseedayaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kala duwan aniga dhowr sano ka hor 2015 safaarad Delhi Washington oo 24 sano xiray ayaan dib u furay maalin dhowey sano hore madaxweyneheenna markii ugu horeysay wuxuu furay guri dhisma saan camal ah oo xafiis ah oo markii ugu horeysay aan Washington ku yaalano ayaan Washington ku galay haddeer aynu isla hadlayno jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambia iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda waxay ka qayb qaadanayaan dib u hagaajinta safaaradihii aynu meesha ku lahay idinka uga dhaqsad batay inkastoo idinka btiinbaa soo jiitamayseen oo uga hormaray sababtaan waxaan rajaynaynaa iyaguna inay dhameeyaan waxaad ogtihiin in ummad aan dowlad lahayn aysan lahayn cinwaan lahayn aysan ahayn dad jira qof qof waa u jiri karaa iska noolaan kara laakiin ma jiri karo
هدينا دورة هاي أدوك وحنو كده جانا هنا نجي جريتان كأنا وحالبو وشيا نفرادة كل هذا أدوك ذلك أدوك مركز سفارة دفن وعاس سفارة ديني تأوتين سفارة دوه دفك عسكلا دورة دوا دفك الصومالي دفك ذلك عسلوي حكومة لها جرى ما هدورد هاسكو خلدينينا صومالي يسم اسكو خلدين دورد نملا يوب حكومة دا مركا جيبتا حكومة دا واتما دا وانا تكتا لكن دادك صومالي اياغا هارا اسمها انا ادمانتا هاقا جسيتين اما قعانت كي جسيتين هاقا جنتيسا اذنك ايا او ايا اذنك اذن نتاليا اذنك اذن شقيان انه كل بيو اذنك اذن شقينا دادية صومالي waxaan meeshan u hari doona anigu marba waqtigan wasiirka ay dhamaanaya safiirku marbuu isagoo meel kale u gudbaya caruurtiina ama qaar idinkayda ka mida ayaa halkan imaan doona marka waa inaad saa u aragtaan safaaradaha iyo dowladda inaa idinku leeyihiin waa inaad dhowrtaan waa inaad ilaalisaan waa inaad kuxisaan safaaradan oo wajigeedii koobaad la dayactiray ayaa waxaa ku baxday $310,000 oo dollarka Mareykanka ah waxaana dhiman wajiga labaad oo lagu dhisi doono gurigii safiirka iyo qaybta martida oo lagu dari doono hodman cadceed galee TV-ga qaranka magaalada Nairobi.